السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا بدي السلام يا دبنتي أحد حاجة كسلام يا مدحوينين إسماعيل عمر جيلي خضر بحر محيد لبريمير دام وحا سلام يا الشعب كريد جبوتي صلاة سراء دمان تيم بقى برمامة شرما أنت كهد ليا وحوية هدباء وتلفون تلفكم بانك هد ليا وانت waxweyn adaba weeniga arkaya xaafad kastaba link kastaba ruuq kastaba boulevard kastaba potoba ku yaala potoga hadii la tiriyo inta xaafadooda telefoon leh waa gamaha lagu tirin karo offer ku tiris adaba pitoyadaas ku taagan meesha in adduunka weeniga garanaya inay casri tahay telefoonku waa lux xaafada kamida baahi sirta xaafada ah qofkii bila aadmiga qofkiisa ugu telefoonsan la isagoo aanay dad waaweyn waayeelin ay jiraan portaabalada diraaddood la-aantoodba iyadoo dhinac la iska dhigo telefoonka haddaba dowladda dakhli baa kasoo geli lahaa haddii xaafad kastaba la geliyo telefoon oo guri kastaba uu telefoonka gashado oo loo jabiyo qiimaha telefoonka oo kiradan laga yareeyo dakhli wanaagsan baa dowladda kasoo geli lahaa ku hadalka ay dadku ku hadlayaan waayo dumarku way telefoon badan yihiin ku hadalkoogu kaba soo qaad iyo ciyaalkuba dakhli wanaagsan baa kasoo geli lahaa telecom waxba uguma taallo bitooga meesha ku yaalla xaafadihii dhexdooda ku yaalla sida kaba soo qaad bitooyada dideed oo kale ay garbkooga ka wada dhigaan oo dhan de bitooga dideed waxtar buu leeyihi oo guri kastaa kooraankii gashanaya dee telefoonkiiba maxaa u diiday inay guri kastaba u gashado taas waxaa soo bixi lahaa shaqaalo badan dhallinyarada badan ee shoomeerka ah baa lagu shaqaalaysiin lahaa daaci turkuga si ay uga shaqeeyaan ciyaalkan badana liiga kasoo baxaya ciyaalkan kale shaqaalaha kale caadiga telecom shaqaalaha badin layd oo magaaladii de shaqa abuur bay la bilaablayn taasna iyaguna dakhli wanaagsan bay ka samayn lahayen bil kastaba waayo telefoonkii hadday yareeyaan qiimihiisii kharash wanaagsan baa kasoo gelaya xitaa midda kale waxba uguma taal waa khasaare isticmaalka telefoonkan la isticmaalayo portaabalada si ay haddaba dhaqaalahoogu u biiro waa in qiimaha sida adduunka dowladahan jaarkeen oo dhan soomaaliya etoobiya waxyaalahan oo dhan wada eeg adduunka marka la wada eego telefoonku ku hadalkiisu uu jaban yahay si haddaba ay dadku xoog u isticmaalaan waana wixii loo jabiya isagoo qofka iska baraadla buu isticmaalayaa wixii baa ka dhammaanaya dib buu haddana gashanaya telefoonkii u shaarjisanaya wuxuu isle waa wax jaban dakhligiiba haddana dakhli wanaagsan baa kasoo gelaya xagga ku hadalkaa badan marka qofka ku hadlo dakhli wanaagsan baa kasoo gelaya waa ina qiimaha dadka loo jabiyaa waxaan waa wax lugsa oo dadka baahidooda iyo lagu dhammaysan karayo waa soo dhoweeye wixii qofku isku daalinaya buu soo dhoweynayaa marka bal tiina bal dib yar eega jiidkiina dib yar eega dakhli wanaagsan bay naga soo geliyey shicibkana waad loo naxayaa shaqa abuurna way ka baxaysaa oo shaqaalo badan waad qaadi karaysiin horumarna waad ku gaadi karaysiin bal dib u eega arrintaa waa inigu og madaxweynaheennu markastaba dee inuu maarayn wanaagsan iyo habsiin wanaagsan ku maareeya xukuumadda waa inigu og inuu markastaba uu programkiisa ku jirto si waddankiisa u horumarin lahaa isagoo dadaal ugu jira madaxweynuhu horumarka waddanka isagoo doonaya inuu adduunka ka muuqdo isagoo doonaya dee inay bilicda magaaladiisa qurux badnaato waa ka mar kastaba u helan dee garab joogsada madaxweynaho inaguna shaqo wanaagsan tusa madaxweynaha shicibka reer jubuuti waan islaamaya dad wanaagsan weeyaan dhammaantiinba waad salaamintiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.